waxa uu la qaatay kulan looga hadlay sidii u wajihi lahaayeen hagaajinta cilaaqaadka soo jireenka ahaa ee labadaasi wadan uu la leeyahay dalka Soomaaliya waxana goobjoog ah kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay safiirada dalalka Jarmalka iyo Masar wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowladaha wasaaradaasi Mudane Jamaal Maxamed Barre oo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhamaaday kulanka uu madaxweynuhu warqadahooda safiirnimo uga gudoomay danjiryaasha wadamada Masar iyo Jarmalka ayaa ugu horeyn ka warbixiyay kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirka cusub ee dowladda Jarmalka u soo magacaawday Soomaaliya iyo sidoo uga gudoomay warqadiisa aqoonsiga Xafladan waxay ku saabsaneyd safiirka cusub ee Jarmal Masar Andries ayaa wuxuu wareejinayaa warqadiisa aqoonsiga uu ku wareejinayo madaxweynaha madaxweynahan waa ka gudoomay waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkooda ayuu ka hadlay gaar ahaan macaawinadii ama supportigii la siin jiray booliska oo dawladda Jarmal ay siin jirtay heerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay'addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay macaawinadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhalinyarada haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa macaawinadaasi safiirkina arrintaasi aad ayuu ugu qancay safiirka dowladda Jarmalka Mr. Andries oo isaguna warfidiyanada la hadlay ayaa tilmaamay inuu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay horumarinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Germany iyo Soomaaliya I presented the compliments of my head of state and the people of Germany waxaan idiin soo gudbinayaa salaamadii kaga sido shacabka Jarmalka oo ay u soo direen dadka Soomaaliyeed waxay dowladda Jarmalka ay diyaar u tahay inay sii wado taageeradii ay u haysay dadka Soomaaliyeed anoo ah danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya doona dalka Soomaaliya waxaa naga dhexay iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo labada dal weligood ay wadaagi jireen waxaana dowladda Jarmalka diyaar u tahay inay wax la qabato ummadda Soomaaliyeed And we are looking forward to a very close cooperation with His Excellency the President and the people of Somalia. Thank you very much. danjiraha dawladda Masar ay u soo magacaawday dalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Coof oo isaguna maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka gudoomay warqadiisa aqoonsiga ayaa tilmaamay inuu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta cilaaqaadka saaxiibtinimo u dhexeeya dalalka Masar iyo Soomaaliya. Alaaqat as-Soomaaliya al-Masriya daariba fi al-taariikh. منذ آلاف السنين هناك علاقات بين الشعب المصري والشعب الصومالي وأنا سعيد أن أمثل الشعب المصري في الصومال وأن أمثل الشعب الصومالي في القاهرة هذه العلاقات كما قلت ضاربة في التاريخ كثير من الإخوة الصوماليين يذكرون تماما المدرسين والمعلمين وشيوخ الأزهر والدعاة المصريين في الصومال منذ القدم عملنا أن تسعيد العلاقات المصرية الصومالية هذا الزخم الذي كان موجودا فيها إن شاء الله وسوف نعمل جاهدين مع فخامة الرئيس والوزارة والحكومة في الصومال على إعادة هذه اللحمة بين الشعبين والعلاقات على أعلى مستوى إن شاء الله في المستقبل بين مصر والصومال tani markii ay dib u curatay dawladda cusub ee federaalka ah ee dalkeena Soomaaliya waxay soo tarayay dalalka caalamka ee safiirada u soo dirsanaya dalka Soomaaliya si dib loogu soo celiyo xiriirkii saaxiibtinimo ee uu dalka Soomaaliya la lahaa dalalka caalamka kaasi oo gaabsi galay muddadii dalka ay maamuli jireen dawladaha ku meel gaarka ah